gudoomiyaha gobolka saaxil duqa degmada berbera ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu soo korinayo isbitaalka guud ee magaalada berbera dhismahaasi oo ah qaybta gargaarka degdeg ah dhagax dhigaasi waxaa hadal ka soo jeediyay jaamac abdullahi oo ka mid ah gudida caafimaadka gobolka saaxil agaasimaha guud ee isbitaalada berbera caasha aadan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir waxaana mas'uuliyiintaasi uga mahadnaqeen maamulka dawladda hoose ay sheegeen inuu dhismahani ka caawinayo cusub oo ah in dib loo habeeyo qaybtii la dhigi jiray meydka ee cusbitaalka oo la doonayo in waxa la waxa horo dhan laga wada xaaro la burburiyo qayb cusub laga dhigo section gaar ah laga dhigo oo lagu loo diyaariyo qayb talaagada la dhigo qayb meydka lagu meeydho qayb maamulka laga sameeyo ballan qaadaynaa gudoomiye iyo gudoomiyihii barasaabkii nala jooga ee waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka cusbitaalka inaanu la nimaadno kartideedii iyo maamulkeedii iyo nadaafadeedii oy noqoto wax standard leh oo wanaagsan arrinka amirjisiga haddaan ku noqdo waa isbitaalka amirjisigu waa qaybta ugu muhiimsan ee cusbitaalba ku shaqeeya waana adeeg had iyo jeer bilaash oo lacag la'aana habeen dhoweyd shil dhacay saddexdii habeennimada ku shaqeeyeen mar kastaba waa laga shaqeeyaa shaqaalaha caafimaadku dhib weyn bay ku qabeen in ay goob ay ku adeegaan ay lahaayeen meel yar baa taalla oo laba qof qaadaysa marmarka qaar labaata qof baa la keenaa dhibkii ugu weynaa markaa wuxuu ka dhacay qaybtaas dumsan annagu aad baan ugu faraxsannay in maanta qaybtaan loo dhiso maayirka magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan ciidin gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed waxay iyaguna tilmaameen ahmiyadda cisbitaalka uu leeyahay qaybta lagu soo kordhinayo horudhaca ka tahay oo hordhac sidii golaha deegaanku ay ansixiyeen in caafimaadka iyo waxbarashadaba kor loo qaado waxaan kor u qaadaynaa caafimaadka iyo waxbarashadaba kor baan u qaadaynaa marka sectionkan waxaan usoo kordhinay maadaama marka horeba dowladda hoose ay u yagleeshay goob xabaalaha dadka lagu aaso iyadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo cashuurtii idinka laydinka qaaday in dib laydinku celiyo maalin walbana waan tallaabsanaynaa waxaynu ku tallaabsanaynaa marba intaynu awoodu leenahay inaan qaban karno inaan dhaqaalihina ku qabsan karno inaynaan hay-ad iyo dowladna caawisa dowlado kale shisheeyena caawiya iyo hay-ad kalena caawisa inaynaan sugin inagu waxaan qabsan karno aynu qabsano kuna tashano deegaanka cabdishakuur aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo culayska ugu badan kolley ku dhaco gobol ahaan iyo degmo ahaan buu ku dhaco in qayb ay sariiraha iyo waxyaabihii kale u baahnaa cusbitaalkuna wasaaradda ayaa keeni doonta qaybta dayactirka cusbitaalkana waxaa la saaray xafiiska gobolka la saaray maguna sida ugu dhaqsiya badan baa waxaanu qaban karna ka qabanaynaa insha allahu tacaala warinirig star tv berbera